لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام عقلك يا عربك وحاياب قلنا يا دتك غار او هبكو دو يهي عقلقا او صنعهين عربكا قراع دو دا درن اي تهي امسنانتا اي انا نهين هذلك بدن سر او قاد كلمدها اغا تيدو دا اي سرها او قاد عدكا اغا خوب كوا متك دا اي صوبحي او بحا اي ما اهنقوق عييرا دوشا دا ما اهن امدو دا انا دو واناك سناتو لكن دوشا دا وحا اهادي انا دا انقفنا دبن ogow in cafintu ay tahay mid ka mid ah xeeladaha ugu awoodda badan ee la isticmaalo argudashaduna ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu liita waxaan kaaga digayaa inaad faraha la gasho dadka hamiyadooda qalbiga waxa ku jira ma oga ilaa allah calaamul quyuubka ah mooye ma tawaaduco dadka qof ma cafiyo ilaa mid nafsadiisa ku kalsoon mooye qofna isma weynaysiiyo oo ma kibro ilaa mid og mooye nusqaantiisa adduunyadu waxaa doonta ka qabso laakiin ogsoono waad ka tegi doontaa sidaad mar u timid oo kale haddaba intaad adduunyada joogtid beero waxa ugu qurxoon ee la beerto oo ah camalka wanaagsan